kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda bariga dhexe iyo weliba qodobadii ugu dambeeyay dagaalada socda duqeymaha ay wado Iiraan iyo weliba hadaladii kala duwanaa ee uu jeediyay Mujtaba Khamani aan ku horumarnay maanta waxa markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay hadal jeediyay hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan wiilka uu dhalay Khamani waa ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamani. Mujtaba Khamani waxa uu sheegay in Iiraan aysan kala labayn doonin inay argudato dhiigga Iiraaniyiintana la dilayna ay ka argudato. waxa uu sheegay in tan si gaar ah ay u khusayso dhacdadii ka dhacday Minab halkaas oo weerar gantaala uu ku dhacay iskuul laguna deeyay 168 qof ay ku jiraan ku dhawaad 110 caruur ah. Iiraan waxay sheegtay in iskuulka lagu dhuftay gantaal Mareykanka ah balse Mareykanka ayaa diiday inay mas'uul ka tahay weerarkaas iyadoo sheegtay in baaritaano ay wali socdaan. warbixino hordhaca oo soo baxaya baaritaanka gudaha Mareykanka ayaa tilmaamaya in laga yaabo in gantaalka Mareykanka uu si qalad ah ugu dhacay goobta iyadoo loo adeegsanayo xog bartilmaameed oo duug ah maadaama iskuulka uu ku dhawaa xarun ay leeyihiin Islamic Revolution Guard Corps meel lagu magacaabo. haddaba hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamani ayaa dhowr qodob oo kala duwan ka hadlay arrimaha ugu muhiimsan oo ka hadlay waxay ahayd arrimaha bariga dhexe gaar ahaan Imaaraadka sababaha loo duqeynayo. waxa uu tilmaamay in dhammaan safaaradaha la duqeynayo ay si toos ah hadii ay rabaan Imaaraadku iyo waliba Khaliijka wadamada Khaliijka in laga joojiyo in ay joojiyaan ayna iska saaraan safaaradaha Mareykanka ku leeyahay waliba goobaha military. sidoo kale warar kale oo muhiimka waxa kamid ah warbixin ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in Suudaanka Mareykanku ay sheegeen in hogaanka Iiraan wali si weyn u taagan yahay oo aanu halis ku jirin inuu burburo waqti dhow inkastoo ku dhawaad 2 toddobaad oo duqeyn joogta ay ku hayaan Mareykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ayaguna dhankooda Iiraan ay weerar kala duwan ku filinayaan Israa'iil. ila Suudaan oo badan ayaa bixiyay falanqeyn joogta oo muujinaysa in nidaamku uusan khatar ku jirin inuu burburo isla markaasina uu wali gacanta ku hayo hogaanka sare shacabka Iiraan ay markasta ay u caabon yihiin in iska dhiciyaan dhigooda isla markaasina ay niyad ahaan wanaagsan yihiin. duqeymaha ay fuliyeen Israa'iil ayaa hadda waxa la sheegay inay haleeleen dhismo qiyaastii 1 kiiloomitir u jira goobta bartamaha ee Beirut. weerarka ayaa yimid kadib markii degniin ay soo saareen ciidamada Israa'iil oo sheegay inay beegsanayaan dhismo ay ku tilmaameen xarun ay leedahay kooxda Xisbullah. warar kale muhiimka waxa kamid ah madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Iiraan ay ku soo dhaweynayaan ka qaybgalka koobka adduunka ee sanadkan balse waxa uu ku daray inuusan aaminsanayn inay ku haboon tahay inay tartamaan. qoraal uu ku qoray baraha bulshada Trump waxa uu ku sheegay in tani ay tahay noloshooda iyo badbaadadooda. tani waxay imaanaysaa xilli Iiraan macalinkooda ee xulka qaranka ee koobka adduunka la filayo sanadan 26 June dhici doona uu sheegay in aysan ka qaybgelin koobka maadaama Mareykanku uu yahay dal xun isla markaasina ay la dagaalameen cadawtinimada ay kala dhaxayso isla markaasina ka qaybgelin. wararka kale oo muhiimka ayaa waxay yihiin maxaan ka ognahay xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khamani. dabcan xaqiiqdii Mujtaba Khamani wali laguma arkin warbaahinta dawladda sidoo kale maanta waa uu hadlay laakiin waxa la sheegayaa in xaaladdiisa caafimaad hadda ilaa hadda ay xun tahay dhaawacna uu ka soo gaaray weerarkii loo geystay Abiis Ayatollah Ali Khamenei iyo waliba familkiisa. dabcan wararkaas warar la xiriira ayaa jira Mujtaba Khamani dhaawiciisa. warar kale oo muhiim ah ayaguna way jiraan ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa la yahay Benjamin Netanyahu oo isaguna dhaawaca oo muddo maqan baa la yiraahdaa sida la sheegay Iiraaniyiintu waxay sheegeen in ninkan dhaawac yahay ama uu dhintay muddo la leeyahay ninka la oran jiray Netanyahu oo jidkaba ma hayaba waa la leeyahay waa soo hadli jiray badanaa. Ruushka ayaa ugu baaqday Mareykanka iyo Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan Iiraan isla markaasina ay dib uga laabtaan miiska wadaxaajoodka si ay u xaliyaan khilaafkooda. afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in xaaladda bini'aadantinimo ee gobolka ay aad u adag tahay isla markaasina si kordhinta dagaalka ay tahay mid si weyn ay u walacsan yihiin. waxay sheegtay Ruushku waxa uu sii wadi doonaa dadaaladiisa lagu soo afjaraya xiisadda bariga dhexe. afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay sheegtay intaas in ay ku dartay sida ay sheegayaan warbixino rasmi ah tirada dhibanayaasha rayidka ee Iiraan ay ka dhashay falalka militariga sharci darrada ah ee Washington iyo Tel Aviv wixii gaaraysa kumanaan bay tiraahday. horey waxaan u sheegnay in 2 markab oo kuwa shidaalka qaada ay lagu dhuftay gantaal oo aan wax la garanayn meel uu ka yimaaday aan la garanayn. dabcan Ciraaq ayuu ahayd meeshaasi. sawirro cusub ayaa laga qaaday maanta waxayna muujinayaan qiiq ka baxaya mid kamid ah maraakiibtaas waxyeeladu gaartay iyadoo markabku dhinac u janjaro biyaha dhexdiisa. warar kale ee muhiimka waxa kamid ah bishii October sanadkii 2021 waxa uu gantaalo lagu arkay hawada Shiinaha iyagoo xawaare aad u sareeya ku duulaya. gantaalkan ayaa la sheegay inuu ku dhacay qiyaastii meel 40 kiiloomitir oo meel u jirta bartilmaameedkii loo adeegsaday. sida laga soo xigtay khubarada waxa uu ahaa nooc cusub oo gantaalada guuxooda dheereeya oo loo yaqaan hypersoniga
inkastoo Shiinuhu u beeniyey gantaalka guuxiisa ayuu u arkaa dhanka xawaaraha ayaa waxa uu sii kordhinayaa loolanka dhanka ee hubka u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha iyo waliba Ruushka waa saddexda dal la sheego inay adduunku ugu quwad weyn yihiin waa Mareykan Ruush iyo waliba Shiine dabcan waxay ku tartamayaan hubka noocyadiisa kala duwan inkastoo Shiinuhu uu sheegay in hubkiisa badankiis uu tijaabiyey isla markaasina uu meelo kala duwan ku tijaabiyey dabcan dalalku dhan way wada tijaabiyeen balse Shiinuhu waxa uu Iiraan ka gaday hub aad iyo aad u fara badan oo tijaabiyey duqeymaha socdana aad iyo aad ayuu uga faa'iideystay ayaa sheegaya kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegtay inay xalay qaadeen dhowr weerar oo ka dhan ah magaalooyinka iyo saldhigyada Israa'iil weeraradan waxaa kamid ahaa duqeyn diyaaradeed oo lagu qaaday xeryaha waqooyiga Israa'iil iyo gantaalo lagu qaaday saldhigga Beit Leid saldhigga Golat ee u dhow Tel Aviv iyo saldhigga Atlit ee u dhow Haifa Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay sidoo kale madaafiic ku garaacday ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan isla markaasina ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo ku weerartay magaalada Nahariya ee Israa'iil Pakistan waxay hadda haysataa wadarta 170 madaxda hubka nuclear-ka ah kuwaas oo lagu hayo saldhigyo military oo gaar ah sida ay qabaan saynisyahanada ugu sareeya Mareykanka ee nuclear-ka haddii Pakistan ay horumarinta keedkeeda hubka nuclear-ka sidaan ku sii wado tirada hubka nuclear-ka waxay gaarsiin kartaa 200 oo xabo oo laga bilaabo sanadkan hadda lagu jiro 60 macluumaad ku saabsan halka ay yaalin gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dheer ee qaada madaxda nuclear-ka ayaa loo sheegay jaraa'idka Britain The Economic Science oo lagu daabacay September 11keedii sanadkii hore gantaalada xambaari kara nuclear-ka iyo qalabkooda lagu daabulo ayaa lagu sameeyaa xarunta difaaca qaranka ee ku taala buurta Kalachita Dahar ee galbeedka Islamabad wararkii ugu dambeeyay xaaladaha bariga dhexe iyo waliba waxyaabaha soo kordhay saacadii la soo dhaafay intaas ayaan ku gabagabeynaa inta mid la kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo